السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيار تنداون السيد الكيمبا ملك استوات جوكتان وعيتاي شغالي لباتنكا بشا جولاي سنة كالباكونا فريا لباتن وبرنامج شاينو كسو كتب النو معلوماتك وركي اقوى وينا ادعي حليتو حدبا نور قضب ومهيمة ينو برنامج كفا قدي دونا حوتيين تيمن او ارين لياب لليمي iyadoo laga yaabay inay hab dhaqanka ay la soo baxeen iyo taaktiga ay doonayaan cusub inay kula dagaalamaan ciidamada Mareykanka iyo Isbaanishigooda iyo Israa'iil hadaba maxaa laga qoray sheekadaas barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa waxa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo arin la yaab la sheegay waxay raadeen waxyaabaha qaar waxay u eegiyeen mucjiso xaq Rabbi ka socod guriye aynu burburinay magta ka dhignay markaan ka tagno waxa ka soo baxay muqaawmadi sidee ku badbaadeen hadaba warbixin cajaa'ib leh oo arintaa ku saabsan oo la qoray barnaamijkan idin kula wadaagi doonaa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad ayaa la sheegay waqtiga ay kulmi doonaan muddooyinkan Erdogan waxa uu waday siyaasad ku saabsan in ilaaqaadka wadamada islaamka ay la leedahay turkigu ay aad u xoojiso cadaawadda meesha laga saaro si aan marnaba looga faa'iidaysanin dunida islaamka dadka muslimiinta aan laysugu dirin iyaga aan laysu soo marin siyaasadaasu waxa ay haddaba noqotay mid miro dhashay Erdogan waxa uu la heshiiyey Saudi Arabia, Imaaraadka, Masar waxa ku dowladahaas oo dhan cadaw ay ku ahaayeen maanta marka waxa yaraaday miidiyihii ay ka caayi jireen wixii ay ka sheegi jireen wixii oo dhan waa yaraaday waxaa sii kordhay ilaaqada dhinaca ganacsiga wax isdhaafsiga wixii oo dhan kordhay marka wuxuu booqasho ku tagay Sacuudiga wuxuu booqasho ku tagay Masar wuxuu booqasho ku tagay Imaaraadka isaga u tagay iyaguna way yimaadeen laakiin Suuriya wuxuu ku casuumay inuu yimaado Istanbul ama Ankara laakiin uu ka cudur daartay xujooyin uu keenay ku saabsan ciidanka Turkigu waa inay ka baxaan meesha Turkigu wuxuu yiri ciidankaygu waa ka saarayaa Mareykanka iyo kuwana ka saar haddii kale annaga amniga meesha u joognaa dadkan Suuriyaanka dadkan iyo waxa kana u joognaa arintii marka waxaa soo dhex galay ruushkii hadda ka shaqeynaya la leeyahay arinta inay kulmaan marka waxaa lagu kulmi doonaa meel xuduuda ah Suuriya iyo Turki halkaasay isku arki doonaan Turkiga ee Ruushka ayaan arintaa ka shaqeynaya in markaa xiriirka dowladahaas la soo celiyo hadaba wargeyska liraa Sharq al-Awsat ayaa wuxuu qoray warbixin laga helayo dhinaca Turkiga waxay sheegayaan kulanka dhexmari doona Assad iyo Erdogan inuu dhici doono bisha soo socota hadaba warbixintu marka way sii socotay waxaa leeyahay Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay kulmi doonaan warbixinada laga helayo dhinaca Turkiga waxaa sheegayaan kulanka dhexmari doona Recep Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Suuriya Bashar al-Assad inuu ka dhici doono xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya meel u dhexeysa ayuu ka dhici doonaa waxaana la sheegay in arintan ay ka wada shaqeynayeen Turkiga iyo mukhaabaraadka ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Turkiga Ibrahim Kalin iyo ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Narishenko ninka liraado magaalada Ankara oo ay kulan ku yeesheen ay arinta aad uga shaqeeyeen oo markaa ay noqotay arrin cajiiba waa tahay marka meeshaas marka waxaa ka muuqanaya siyaasadda ay Turkigu la soo baxday muddooyinkan in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda dalalkii cadowga ahaa saaxiib laga dhigayo markii hore waa looga faa'iidaysan jiray Turkiga waa la isticmaali jiray dalalkaas dowlad kasta oo Turkigu isku dhacaan xaggay soo mari jirtay marka hadda Erdogan wuu fahmay maadaama dalalkan darisna uu leeyahay dalal muslimnana ay yihiin inuu marka wax walba oo dhex maray layska iloobo hawsha sideedii lagu soo celiyo cilaaqadii iyo wanaagii qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa sheekada xiisaha leh ee noo soo socota waxay tahay ciidankii Israa'iil saraakiishiisii oo yaaban afka gacanta saartay waxyaabo la yaab leh ayaan ku aragnay leeyihiin Gaza waxa ka socda wax caadiya maah
بني آدم نمضي وحكوينا أركينا إليهن معجزة ربانية أي ليهن أسكرتي يهودة أي أن هلكا كو عرقني هذا ما شيء كذا سوى نوصو سعطا لكن مركن محلو قد بيا أريكو سابسن يمن حوتيين تي وحال ليهي وحي أفرين الباب بدا إتكستو دونيسا إني لابررتو مريكن كأي حلو فديس هلكا لماذي له حوتي قان هاي حوتي وحولي هاي تقال مرة بتاعها أمريكان وحكا إنا نكتك إنجليس مرة بتاعها كالي هلكا لماذي ماشان كتقال مركاسا إلى باكستان إلى أفغانستان وحا إسكو صوح روا يابي هذا روح اللي هاي إيران أفضو ديني سبب تسيلات كانوا صور راي ضد كانوا ماشي اللي جوكينا واحدا إيران كشقين سالي هذا بس كذا المركب حلي هاي وحي أت وعبس جلي نساء مريكا كأي حلو فديسا منك كلام إسرائيل عبس وين أي كو أبو رسا إن حوتي جوحي مسلمينها إن ما كان ربعين إنك تكجليان سوي راي هل كاسال لي هذا بمرك على ذي تصور بحين ورجيس كأشرق الأوسط وكبرش كذا يمن وحاكي شرطة عبسي أيال الليياي كوصة عبسن مليشية تاغيرا إيران أو كوصة قلقوليا لنا عمقالة دا صنعة هذا باور بحنتو وسيس عطيوح الليياي حكومة دا يمن يدو آن أحيين مدى حوتيقا عدن كتاليسا أيا واحي شاكتي إني عبسي وين كقبان مليشية إيران أي كينيسو ومركا حدودها أي كسو قاديسو oo ay keenayso dhinaca Yemen iyagoo ku biiraya xuutiyiinta hadaba waxaa la arkay ay leeyihiin xog la aruuriyay oo ku saabsan mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee Sanca ka dhacayay waxaa lagu dhex arkay milishiyaad Pakistaniyiin ah oo ka qayb galaya mudaharaadkaasi oo ay abaabushay jamaacada Ansarullah hadaba waxaa leeyahay marka Yemen dawladdeeda cadan joogta waxay leedahay وزير كذا ورفافينتا معمر الإرياني وعو شيغي وربحين أوصو ساري إن أريتني أي سيد نبا أولا السعودان جماعة حوثيينتا إني كوة دو خطر أمني بدا عص إيو خليج كعدن وحو سيوك وزير كورفافينتو شيغي إذن كا إلا لدى كعان كإيران إني كشاقين أيان كومنان مليشيا إني سوق عدان أو أي سوق بيان iyagoo ka keenaya dhinaca Pakistan iyo Afghanistan si ay marka ugu biiraan xuutiyiinta oo marka ay halka abaabul Iran ay ka wado marka dhinaca Adan magaalada Adan iyo magaalada Sanca Yemen way kala qaybsan tahay dhinacna dawladda joogta oo Adan joogta caasimadina xuutiga haysta marka qoladii cadan joogta laga dhaxlaya iyaga yaa la soo maray cid soo martayba waxay leeyeen marka xogaan hayna in Iran ay ka shaqeynayso ciidankeeda ilaalada kacaanka inay soo daldalaan oo ay soo qaadaan milishiyaad Pakistan iyo Afghanistan ay ka keenaan macnaha Iran ay xuduud la leeyihiin kuwaas Afghanistan iyo Pakistan marka way soo qaadayaan halkan xuduud badda aha jirta halkan ka soo gudbinaya halkan keenayaan marka waxa lagu dhex arkay leey mudaharaadyadii ugu dambeeyay milishiyaadkaas oo hubaysan oo meesha dhex taagan marka wax leeyahay qatar cusub oo soo kororto waaye hala socdeen adduunka nimankii xuuti ahaa waa tageen keligood ma aha wixii jihaadistayaal oo dhan halkaa isugu yimiday ku leeyihiin marka waxa warkan sheegayana waxa waaye wargeyska Al-Sharq Al-Awsat oo soo xiganaya wasiirka warfaafinta ee dawladda Yemen ee cadan joogta hadaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybta ugu dambeysa muddooyinkan warar kala duwan soo baxay ciidanka Israa'iil kuwa dagaalka ku jira iyo saraakiisha waxay la kulbayeen waxyaabo mucjisa leh la yaab leh warar badan la sheegay eeyihii wax la kulmay waxaasaa dhacay kana wax ka dhaceen kan aan dhaceen mushkiladaasa xagga lagu arkay xagga wax lagu arkay waxaasaa meesha ka socday laakiin mucjisada yaab kale ee hadda Aljazeera ay qorayso waxay tahay saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza ayaa wuxuu yiraahdeen waxba nalooma sheegay in dhaheena ku aragnay waxa meesha ka jiraay wax caadi ma
marka maxay arkeen oo la yaab leh oo warbixinta aan idiin soo wada ku jira waxaan aragnay leeyihiin guryo dhan oo aan bambooyin ku garaacnayn wax noolaa kara maleedheen wixii noolna guriga ku dumaayay guryihii markii saas loo rusheeyay dheheen oo dhulka la dhigo ayaan baabuurteenii marka waxaan isku dayaynaa inaynu marno marka diyaaradii markay duqeeyaan waxay leeyihiin marka dhulkaa dhignaya mara taangigii ma soo maray alyaasiin meesha inta kasoo dhex baxo uu saas isaga jafo boorkii alyaasiinkiisa soo wato nab war waxa kan ma dhintaan miya maxay wataan xataa wuxuu yidhi annaga askarteenna sida sharcigaas askarta sharciyeysan adduunka waxay wataan markay meelaha dagaalada tegayaan jaakado xabadda ka celiya koofiyado xabadda ka celiya waxyaabo badanay wataan daawooyinkooda wuxuuda dhanaa ku raran ayaga dhan marka waa inay dhintaan macnaha ma rabaan kan funaanad yaroo wataa burburkii oo kasoo dhex baxaa adoo u jeedid oo guryihii burburkay inta kasoo dhex baxaan ay nagta kaa gelinayaan marka waxaa la yidhi maxaa la yaabtay waxay yidhi waxaas wax caadiya maahane dheen qof bini aadana meel war bambooyinka aa lagu dhuftay meesha caadi maahane dheen haddaba marka aan idintuso warbixintan cajiibka oo aljaziira ay ka qortay sheekadan waxaa leeyahay saraakiil israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen dagaalyahanada xamaas waxay ka soo baxayaan iyagoo nool burburka waxayna bedelayaan markiiba taagtiiga iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan joornaalka la yidhaahdo yadacood axranood ayaa wuxuu sheegay ciidanka iyo saraakiisha waxa ay sheegayaan israa'iil ee ka qayb galay dagaalka ka socda khan yunis inay indhahooda ku arkeen magaalada gaza dagaalyahanada kataa'ibul qasaam garabka milatariga xarakada islaamiga ee xamaas inay markaa taagtiigyadooda iyo wuxooda iyo bedelayaan marka waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka miday leeyihiin saraakiisha iyagoo la hadlayay joornaalka dagaalyahanada xamaas waxay ka soo baxayaan iyagoo nool burburka guryihii aan garaacnay oo aan duqaynay marka wuxuu leeyahay sidii marka iyagoo hubaysanay kasoo dhex baxayaan halkaasaa marka ay nagta nagu gelinayaan marka wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay sida ay nimankana u badbaadaan haddaba marka waa la tacliiqiyey tafaasiilaa laga bixiyey dadka arrimaha wax ka qora waxay leeyihiin sheekadanu sax way noqon kartaa sababtoo ah waxaa laga yaabaa ay leeyihiin nimankanu godad inay meesha ku leeyihiin oo markay duqaynta bidaabato ay godadka galaan sidaas ay ku badbaadaan kow taas waa weyi leeyihiin midda labaad waxay leeyihiin nimankanu dee markii horeba dhimashadu kama baqayn sida nimankan jaakadaha iyo waxa ay ku raran yihiin iyo waxaasi kama cabsanaynin nimankan dee hadduu uu nool yahay uu nafta ku jirto horuu ka istaagaa ilaa uu ka dhintana waa wada ay ku leeyihiin marka sheekooyinkaas cajiibka waxaa soo tabinaya waa aljaziira waxaana laga soo xiganayaa wargeysyada kasoo baxaa israa'iil kuwa ugu afka dheer iyaguna waxay kasoo xiganayaan saraakiisha sare ee ciidanka israa'iil haddaba barnaamijkeenii maanta oo isniina inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.